madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasada qaranka Soomaaliland u magacaabay maayor ku-xigeenkii hore ee caasimadda Hargeysa mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliland ayaa u dhignaa sidan: wareegta madaxweyne magacaabid, markaan arkay qodobka 9-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markaan arkay qodobka 18-aad iyo qodobka 22-aad ee xeerka guddida qandaraasada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland, xeer lambar 28-2018, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Cabdicasiis Maxamed Xaashi Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana war saxaafadeedkan ku saxiixnaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi.